بسم الله الرحمن الرحيم خرت القوان كي لقي يري عرف وي أنا وانا واتشوقي سلطان ندى وغاشا مدحنا عقاميتك وحقرتك مركي اللي يسلق ايقي وحا اللي يسلق ارتيرو ها قوان قراد انو ها قوان لبضت لنعبة ان كو قراد لكن وحا اللي يسكو قنعي انبي يلا قول لغو قوان كا عرف وي لبي الله باتكي بشيرا نافتي وحوي يوالا لقى وضياشين ويقاتين قرار كستوها وحلقا عمانا يا قوانكا يرقي كشقي يبحوشا أذك ما ميشي تي اللي سفي عم بيودقة وحلقا عمانا يا درينكا يا لو حوي انتي كدن بيسي خقي لوغتكي هوشا دميستركي رقي قوانكا قاري اي لا هذا هوشا دميستر اي قلوع بدن قري qalloo caawi waxa weeye laga cabanayo oo ay ka cabanayso deegaanka iyo beesha ka cabanayso xaqna waa u leeyihiin wixii ku qalloocan haday arkaan inay sheega oo ay tilmaamaan laguna ceebsan maayo mana haday inay xuduudda ka gudboona khalas sameeyaan oo waxa weeye wixii dawladda ay arkayeen ayay sheegteen aniguna waa ku taageersan wixii khalada ee ay tirsanayaan in laga dhaahiyo waxaan saleeyaa dadka meesha wada yaala waa dad walaala ah ودد إهله حنون كقول الجارة قول ذاك أنا وسامينية مركه وحنتانا لا لبد الديجامبة تد كودة وحكه الرئيس وحول البابا إن بطل لحده إن لا يسكه إن لا وضع هذا السيو إن مركه أي سل كرول كديجا وحي كري لوج جدبه مركه أنا وحن كل اللي ليا ولا يا رجي هوشة لجتي أوه الرئيس وسير دولها أخيمها جدها يا أمنه سدو أمها مولايا waxa weeye inaanay sidii nabaddu ku imanaysay aanay ahayn uu qalluc fara badan geliyey taasina hawsha ay wax yeelaysa markaana waxaan ku baaqayaa labada daraf xukuumadda iyo labada deegaanka reer wada deganba in arrintaas salka loo dhigo la isaga yimaado si cadaalad lagu garnaqsado hawsha lagu dhameeyo simaha gudaha ee la magacaabay anigu maalintii la magacaabayna waan sheegay haddana waan sheegayaa anuu xisbul muxaafidka waxa weeye shaqadii loo idmadayna muu qaban tan maanta socotana waxa weeye galdalooyin fara badan buu yeelay waxa weeye qaab khaldan buu u maamulayaa waxaan qabaa wasiirka arrimaha guduhuna deegaankana ma dadkan hadda hadlayay tii hore ay ka tabanayeen ay kunka jeer u sheegeen ee wax badan ay kaga maqayna anigu waan sheegay mid kale iyo ugu darine waxa weeye si wanaagsan ha uga dhexdhexaad noqdo haddii aanu dhexdhexaad noqonayna hays muujiyo cadays waxaan doonaynaa sida ay u kala horeeyeen go'aamadu ku yiileen waxaa la yidhi degme heble meel heble meel heble meel shan meelood baa la tiri waa la baabiiray meel keliya weli lagu dhegay kuwii kale laga hadli maayo waxaa jira deegaamo dadkii joogay la leeyahay ma soo gelaysan biyana ka cabaysano guryahoodii laga hortaagay waxaa jira dad deegaanada qaar la leeyahay soo gaaray oo gawaadhi lagu doonay tii cadaalad baa la doonay maxaa meel keliya loo hadal haya waxa weeye maxaa aniga waxaa laygu yidhi ahli guryaha iyo deegaankaamaa la tago wasiirka arrimaha gudaha ku yiri wuxuu yidhi tegi maaye ceel kale ha loo doono